maxamuud cali saleemaan ramaax xogayaha arrimaha gudaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wacid uu qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xaruntu xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay xisbiga ka eryeen guddoomiyaha ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi waa sida uu hadalka u dhigay xogayaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa qodobka sideedaad waayidda xubinnimada firqadiisa sideedaad inay si toos ah ugu ololeeyo urur ama xisbi kale waa mid ka xaaraana xeer hoosaadka xisbiga qofka lagu soo eedeeyaana mas-uul kastuu yahay uu ku waayaya xubinnimadiisa awoodda guddida anshaxa oo xilkii ka qaaday shalayto mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso waxa ay u cuskadeen qodobadan farqadda koowaad waxay aan anshax mariyeen markay ku caddaatay inuu mas-uulkaasi ku xadgudbay xeerar hoosaadkii xisbiga in uu sirtii xisbiga bannaanka kaga sheekeeyo ama uu u adeego xisbiyo kale saddexda xisbiba nin ku dhex milmay ayaa u caddaatay 22-kii xubnood ee ka fadhiistay shalayto kana qaaday xilka mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso waxaan runtii radinayaa iyadana oo maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa been abuurka iyo gafafka aanu geyin xisbigu ama asxaabta kaleba ee uu kala war qaadayo ee ay idinka arki doontaan sideedda xalayta uu ka hadlayey sideedda t v ee uu ka hadlay iyo t b b sidaba inuu ku kala hadlay kala jaad miran geesta kalena waxa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka awdal ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka wacid oo isagu hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi cabdinaasir maxamed xasan buuni ka raali geliyey xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacid iyo taageerayaashiisa waa kan guddoomiyaha gobolka awdal ee xisbigaasi cadaaladda iyo daryeelka wacid oo ka hadlaya waxaan halkan u nimid guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aan ahayn raggii keenay ee gobolka ka keenay ee u soo xulay waxaan ka raalli gelinayaa dadweynaha Somaliland gaar ahaan dadweynaha gobolka awdal iyo xisbigaba ee alqaafyadii badnaa uu saxaafadda ka dhigtay uu saxaafadda ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shalay toole la eryey sababaha wax iscasilaada oo jirtaa ma jirin waa beentii guddiga anshaxa iyo guddiga fulinta ayaa go-aan ka gaadhay kadib markii ay u arkeen inuu ninkaasi u qalmaynin xisbiga guddoomiyaha ku-xigeenka koowaadna u qalmaynin cid kastu uu deelqaaf ku sameeyey hadday tahay odayaashii waddankan u soo halgamay madaxweyne ku-xigeenayadii iyo barfusooradii jaamacadaha weliba jaamacadda camuud oo uu dhiganayay isagu oo uu dhiganayay uu arday ka ahaa dib u caayey miidiyahana shaqo ka dhigtay ninkaasi wuxuu ku sifoobay inuu miidiyaha shaqo ka dhigto oo xisbigu uuna ogaynin waxyaabaha uu keligii ku hadlayo uuna xisbiguna ku raacsanayn baan u sheegayaa dadweynaha gobolka saami qaybsigan uu ku rafanayana dee waxa weeye wakhtigeedii lama gaadhin guddiga ayaana iyo xisbiyada qaranka ayay u taallaa baarlamaankay u taallaa waxa weeyaan isagu ma mateli karo gobolka xamse jaamac xuseen xamse awowo telefishinka caalamiga star t v hargeysa